daawadayaal qaybtii oo qaybtii labaad wararkii waxa uu dhinaca dunyada waa luulyo 2022 2019 barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dunyada qodobada ugu dambeeya dunida maanta iyo caalamka dabcan wixii ka cusub daawadayaal in daawadasha qiimaha leena waxaan rajaynayaa falanqaymaha dhinaca hurfadi media mar walba ay sameeyso in aynu daawadasha qiimaha leena mar walba doonayno in aynu ku muujino talooyinka waaweyn iyo warbixinaha marka dabcan ay Soomaalidu sida ay isku jijideenaysay inaysan dan ugu jirin inagoo kala walba uga tusaaleena sida ugu wanaagsan ee ummada Soomaalida ah gaar ahaan dadka midada daabkeeda haya maamulada dalka ka jira oo dhan dhamaantood iyo madaxda jooga oo dhan in ay isku dhimiriyaan inagu mar walba ma doonayno daawasha qiimaha leh in ay cid qaar ay saacabka noo garacdo aan ka farxinno cid gaarana inaanu anagu yaani aanu si gaar ah u qancinno ma rabno waxaanu sheegannaa dabcan wixii jira ee dhinaca dulmaansiyada iyo xogaha waxyeelaha Soomaalida ka cusub madaxweynaha Soomaalida mar walba faragelin ugu hayo sidoo kale waxaanu sheegannaa talooyin caafimaad qaba oo dhexdhexaad ah oo nadiif ah oo markaasi u quminaya danta shacabka ma aha danta shakhsiyaadka iyo sidoo kale ma aha qancinta dad laga yaabo in iska caadifadeysan yihiin oo laga yaabo in ay dadka kale taageersan yihiin laakiin wax loo baahan waxa weeye xaqiiqooyinka dhabta iyo runtan biya kama dhabcaanka oo ah in Soomaalidu inay wada hadasho wax ka fiican inaysan jireynin sidii lagu wada hadli lahaa in yaani marxalad lagu wada hadlo la gaaro oo dawladda federaalka ah ee dawladda dhexe wixii ay ku qaldan tahay inaan dabcan aan u sheegney oo sida yaani inay joojiso dhibaatooyinka iyo rafaadinta dadka iyo inay cunaqabtayna adeegsato sidoo kale aan u sheegno dhinaca kale tusaale ahaan dhinaca Soomaaliland oo kale inay ayaguna ay joojiyaan yaani in ay mabaadi waaweyn iyo waxyeelo waaweyn oo miiska saaran ay shakhsiyadeeyaan dabcan saas ayaan anagu mar walba daawasho qiimaha leh aan u dhigdhigna runtiina dadka badankoodi way aad iyo aad baan uga mahadcelinayna sida way noola soo xiriiraa ee aad iyo aad ka noogu mahadceliya anaguna wixii kraankayaga waa suubinana sida Soomaaliyeed isugu soo dhaweey kare ugu badanna waanu yeeli doonaa runtiina anagu go'aamo ma gaadhno sidoo kalena cidnaba anagu ma niraahno way khaldan tahay in ay goni goosa doontaan ama in ay midnimada Soomaaliya ilaaliyaan way khaldan tahay inno ma nahayno waxaanu sheegnaa uu halka ayadoo sida ugu haboon ayadoo marka hore u wareysana wararka ku meegaaran aan soo bandhigno iyadoo cid walba loo sameynayo cadaalad halka aad kala socoto wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca dunyada caalamka oo dhan daawasho qiimaha leh wasiirka dawladda arrimaha dibadda ee dalka Saudi Arabia Adil Al-Jubeiri ayaa waxa uu ugu baaqay dunida in la joogo waqtigii Iran la dagaalamay lahaa Adil Al-Jubeiri oo hadlayay maalin uu kadib markii dawladdu ay go'aansatay in ay markabkii ay haysatay ee dalka Iran ay siidayso oo u shiraacdo dalka Iran ayaa waxa uu sheegay in Iran ay dhibaato xoogan ku tahay dhaqdhaqaaqa iyo mushaaxa maraakiibta caalamiga ah ee maraya biyaha caalamiga iyo aag Hormuz ayuuri oo ah ayuuri mid u eeg in ay Iran doonayso inay cunu qabatayn rasmi ah ku soo rubto dalalka qaar kood waxa uu dunida ugu baaqay in dhaqdhaqanka xun ee Iran ay ka falaso ayuuri biyaha ay ugu dambeysay markabkii ku duulay ama ku mushaaxay calanka dalka Britaaniya ee marayay ayuu halkaas isagoo sheegay wasiirku inuu qabo ama uu raacsan yahay fikirka ah in markabku uu marayay ama mushaaxay biyaha Cuman wuxuuna sheegay in markabka Stena Impero oo ka mid tahay talabooyinka ugu dambeeya ee naflacaariga ee Iran ay ku sameeyeen ayuu dunida wuxuu yiri weerarkan la ka dhanka ah ama wuxuu yiri weerar kasta oo ka dhana ayuu yiri habsami u socodka ama xornimo u socodka ayuu yiri biyaha caalamiga waxa weeye ayuu yiri ku xadgudub waxa gudbay ayuu yiri sharciga caalamiga ah ee loo yaqaan international law wuxuuna yiri taas waa in ay Iran ay xaqiiqsataa in kharbudaada iyo khalkhalgelinta barakeebta bicsharada iyo sida adeega dadka ay tahay ayuu yiri mid ka hanaajinaysa dunida dalalka Britain iyo dalalka kale ayuu ugu baaqay in ay Iran la gaaraan ayuu yiri ka hortag iyo waliba wuxuu ugu yiri cadaadis xoogan oo la saaro dhanka kalena dawladda Iran ayaa iyaduna waxa ay tafaasiil dheeraad ka bixisay waxa ay ku fashay ama waxa ay faleen markabkii iyo dadkii saarnaa waxa arintaasi tafaasiil dheeraad ka bixiyay madaxa dekedda Hormuz gobolka Hormuz gang la yiraahdo ee dalkaasi Iran oo sheegay in ay horta bad qabaan ayuu yiri dhamaan dadkii saarnaa markabka waxa uu sheegay in 23 ka ruux ee markabka saaran dhamaantood ay bad qabaan isla markaana loo sameeyay ayuu yiri wax kasto ay u baahan yihiin waxa uu sheegay agaasimaha guud ee aagaasi maamula ee dalkaasi Iran waxa uu sheegay in dadka xaaladooda la baaray isla markaana ay yihiin ayuu yiri dad caafimaad qaba wuxuuna sheegay in dadajin kasta oo loo dadajiyo ayuu baaritaanadooda ay ku xirantahay si ayagu ula shaqeeyaan Allah Murad Afifabur waxa uu ah agaasimaha guud ee gobolka Hormuz gaad ee dalkaasi Iran iyo dadkaha kale ee ku xeeran aagaasi Hormuz ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay
ka taxadaraan ayuu dadka noloshooda laakiin wuxuu sheegay in markabka iyo wadayaashu ay dambi ka galeen kuna soo xadgudbay biyaha caalamiga dalkaasi dhanka kalena dawladda dalka Britain ayaa degnin adag dul dhigtay mar kale dalka Iran xogaha arimaha dibadda dalka Britain Jeremy Hunt ayaa ka digay in dalka Iran aan la eega doonin talaabooyinka gurcan ee uu sameeyay isagoo sheegay in dalkiisu uusan indhaha ka qarsan doonin dhaqdhaqaaqa foosha xun iyo inuu badbaadiyo maraakiibtiisa sidoo kale dalka Britain waxa uu joojiyay isla markaana ugu baaqay dhamaan maraakiibta calanka dalka Britaaniya ku ahgoogan in aysan marin marinka Hormuz isagoo ugu yaray in ay ka fogaadaan samakaana ay isticmaalaan marinka kale oo muhiim ah waxa la sheegay in marinka ee Babul Almandab la yiraahdo ee dalka Soomaaliya dariska la asagana uu la ciirciirayo maraakiibta ugu badnaad abid kuwaas oo u eeg in ay isay inay baxsad yihiin oo ay doonayaan inay ka soo cararaan ama ka durkaan inta kraankooda Hormuz oo u muuqda in aan laga maarmi doonin si kastaba noqotee xogaha arimaha dibadda dalka Britain waxa uu sidoo kale sheegay in uu khadka telefoonka kula xiriiray dhigagiisa dalalka Jarmalka iyo Faransiiska asagoo kala hadlay talaabooyinka ay mudan tahay in loogu hiiliyo dalka Britaaniya haddii ay timaado in arintu ay faraha ka hadto Jeremy Hunt ayaa waxa uu sheegay in labada dal wasiiradoodu ay labaduba ku cadaadiyeen Britain uguna baaqeen in warka la qaraabeeyo isla markaana xaaladda la dejiyo ayagoo sheegay in dagaal iyo khalalaase kale iyo hurin colaadeed oo kale aan cid ka dabaala karin oo eeran haddeerta lagu qaado labada wasiir waxay ku taliyeen ama kula taliyeen xogaha arimaha dibadda dalka Britain Jeremy Hunt in uu sii wado cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda iyo in la sameeyo cadaadis dhinaca diblomaasiyadda laakiin aan la isku dayin ayaa leeyahay wax arinta uga dari kara ama xisadda faraha ka hadi kara dalka la yiraahdo Iran waxa uu ayagu sidoo kale ay uga digeen dawladda dalka Britain inay isku daydo inay talaabooyin cadaawada qaadato waxay sheegeen in ay tan uga gol leeyihiin waxay ugu yeereen midmidugtaag ay bilowday dalka Britain ayagoo goor si horaysay oo bishan horaanteedii qafashay ama la wareegay ay yiraahdeen markab aanu leenahay markabkii dalka iyaga ee la qafashay isla markaana la jiitay waxa uu ahaa ayuu yiri mid la iska ilaaway hadaba ma aha mid iska ilaaway Cali Larajani oo ahaa fayaanka baarlamaanka dalkaasi Larajani waxa uu baarlamaanka oo toos looga timinayay u sheegay in jawaabta ciidanka daran ee Al-Quds ay tahay ayuu yiri in ay ka jawaabaan qafalashadii markabkoodii ay horay loo sameeyay kaas oo asagu ahaa wiritaanka ama ahaa nooc abooyada ee saliida qaada wuxuu ka digay in aysan ahayn ayuu yiri Iran dal lagu tumo karo si kastaba ha noqotee arrinta ayaa waxay u eegtahay in ay midmidugtaag xoogan ay tahay sida ay sheegayso sida uu sheegay xataa Jeremy Hunt oo asaguna sheegay in Iran ay sameynayso midmidugtaag oo cid kasta oo far u taagta ay doonayso inay shan farood u taagto dhanka kale dawladda dalka Kuwait ayaa kaliya noqotay dalka kaliya ee ku baaqay ee dunida oo dhan nabadgelyo ka dhacda bariga dhexe warbixin ay lagu soo daabacay wakaaladda wararka ee dalka Kuwait ee Kuna oo soo saaray amirka dalkaasi Amir Jaabir oo asagu ah nin aad iyo aad inta badan ugu dhimriya dhinaca nabadgelyada caalamka isla markaana jecel in bariga dhexe mar uu nabad noqdo oo runtiina ah dal yar oo aad iyo aad awoodda u leeyahay iska kooban tahay laakiin ah dal yar oo ciyaara maartay goolal dhinaca diblomaasiyadda mararka qaar kood ayaa waxa war qoraal oo ay ku soo qoreen wakaaladooda wararkii kuna ayaa waxay ugu baaqeen in xaaladda ka dhex muuqata ama ka dhex taagan Iran iyo dalalka Carabta qaar iyo dalalka qarbiga ay u eegtahay mid ku siman in hal qashar uun u dhaco kadibna uu gobolka oo dhan ololo ayaa lagu yiri warbixinta Kuwait waxay ku adkaysanaysaa sida loogu baahan yahay ayaa la yiri in kor loo qaado suurtagalnimada dhinaca diblomaasiyadda isla markaana aad hoos loogu dhigo dejinta iyo xisadda daran ee ka taagan badda iyo sidoo kale in la hubiyo in la yareeyo khatar kasta oo ay wajihi karaan maraakiibta qulqulaya balidi eeg ee ayagu ah kuwa ganacsiga wakaaladda wararka kuna intaas waxay ku dartay in Kuwait ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato wax kasta oo lagu dejinayo xisadda dalka Kuwait intaas wuxuu ku daray in aysan dalka dalalka ku yaala bariga dhexe aysan tabar kale u haynin xambaaris colaad kale halkaas ka qaraxda ayadoo wali dhigahooda ay ka qaylinayaan ayaa lidi ku ugu dambeeyay qalalaasaad dalka Suuriya ka soconaya ki Iraq ka dhacay kan Falastiin ka taagan iyo kan dalka Yemen ka jira iyo dhamaan dhibaatooyinka kale ee waaweyn ee baahsan ee bariga dhexe ka dhigay bariga dhexe halka aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixin dhinaca diblomaasiyadda daawadasho qiimaha leh qurfo media ka gaangaan dunida oo dhan daawadasho qiimaha leh waxaan idinka keenna xogo waaweyn warbixino baaritaano xogo iyo waliba dhinaca diblomaasiyadda inagoo mar walba daawadasho qiimaha leh idinka keenna warar maqal iyo muqaal ah oo ah wararkii ugu dambeeyay dunida iyo wixii ka cusub caalamka dhan dalka Israa'iil wasiir ka tirsan ayaa waxa uu sheegay arin aad uga cadaysiisay dalka Iran isla markaana noqotay arin aad iyo aad yaab leh wasiirka tirsan dawladda dalkaasi Israa'iil oo ah wasiirka xiriirka gobolka ayaa leeyahay xiriirka gobolka waa gobolka bariga dhexe ba loo jeedaa oo magaciisa la yiraahdo Tisaji Hanabi ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa Israa'iil uu yahay dalka kaliya
ee muddo laba sanadood oo xiriir ah dadka reer Iran ku leenayay ayuu yiri gudaha dalka Suuriya. Waxa uu sheegay arintaasii uu ka dabool ka qaaday in weerarada ay dalka Suuriya ka geysteen bartamaha ugu badan ay yihiin ayuu yiri dagaalyahanada Iran ka yimaada ciidanka Al-Quds iyo ciidamada kale iyo jabhada kale oo Iraniyiina oo u barbar u dagaalama ama ka barbar dagaalama ciidanka dalkaasi Suuriya ay yihiin ayuu yiri kuwa kaliya ee leenayay. Wuxuu yiri Israa'iil waa dalka kaliya ee caalamka ku yaala kaasoo muddadii ugu dambeysay labada sanadood ahayd leenayay ayuu yiri dadka reer Iran ee ku sugan ayuu yiri gudaha dalka Suuriya. Wuxuu yiri waxaanu qaaday ayuu yiri boqolaal weerar oo aro oo ah ayuu yiri waqtiyo kala duwan aanu ku qaaday dalka Suuriya. Marmarka qaarkood waanu sheegnaa ayuu yiri waanu sheegnaa. Marmarka qaarkoodna warbaahinta caalamka ayaa sheega ayuu yiri soo hela xogta oo soo daaya ama soo daabaca ayuu yiri. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu sheegay in weerarada kale ay qaadaan ay ku jirto goobaha ay ku sugan yihiin Hezbollah ee gudaha dalka Suuriya maadaama hawada dalka Suuriya ay furan tahay. Hangabi waxa uu Iran ku eedeeyay in ay tahay cadawga ugu weyn ee doonaya ayuu yiri in qalalaase iyo jahawareer lagu dhibaateenayo ayuu yiri dhammaan danaha gobolka oo dhan iyo kan Israa'iilba ee gobolka ka jira. Wuxuu yiri cadawgayaga ugu weyn waa Iran maanta. Wuxuu yiri sidaa daraaddeed waxaan rabnaa ayuu yiri in aanu noqono xududda ugu weyn ee ka hortagta. Mar la weydiiyey haddaba in uu arintan ay ka muuqato in haddii dagaal ay wada galaan Iran iyo Israa'iil uusan Mareykanku la safa doonin dalkiisa uusan Mareykanku u soo heli doonin ayaa waxa uu sheegay wasiirkan in aysan Iran aysan isku dhufsi noocaas oo kale ama xisaab noocaas oo kale khalada aysan xisaabsan oo ah in aan Mareykanka heli uusan ka heliin Israa'iil. Wuxuuna sheegay in ay Iran mar walba oo ay duqeyn ku qaadaan gudaha Israa'iil isla markaana aan Israa'iil ay ku qaado gudaha Suuriya ay Iran istajiso maaha ayuu yiri inaysan karti u lahayn inay noo jawaabaan oo ay jawaab celis ka bixiyaan laakiin macnuhu waxay fahamsan yihiin ayuu yiri qiimaha sare ee ay leedahay Israa'iil ayuu yiri gaar ahaan dhinaca awoodda hubka daran ee aanu haysanno ayuu yiri. TV-ga Press TV ayaa bartiisa Twitter-ka ah wuxuu ku soo qoray hadalkan uu wasiirku yiri asagoo yiri tan waa sida Israa'iil ay si xor iyo waliba meeqaam sare ah uga hadlayso dilitaanka dadka reer Iran bal ka waran ayuu yiri bal qiime ayuu yiri haddii ay arrintan sida kale dhinaca kale haalahayd ayuu yiri wargeyska waa TV-ga dawladda oo wasaaradda faahfaahinta ka tirsan macnaha bal qiime haddii arrintu sidoo kale ahaalahay dhinaca kale ahaalahayd macnaha wuxuu ka wadaa haddii Iran qofka hadalkan leh uu noqon lahaa Iraani oo u dhihi lahaa muddadii ugu dambeysay labada sanadood ahaa waxaanu dilanay dad Israa'iiliina haddii qof Iraani ay dhihi lahaa adduunka dhan baa gariin lahaa ayuu ka wadaa macnaha oo yacni xaaladda Iran waa loo heli lahaa Israa'iil waa loo heli lahaa waa loo gurmi lahaa ayuu yiri. Sida daqiiqada kadib markuu hadalka jeediyey ayaa wasiirka koobaad ee Israa'iil Netanyahu asagoo dhankiisa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan cabsi ka qabin in ay Iran adduunka dhaafiso laakiin ay Iraniyiintu tahay inay ayagu isu badnaadaan oo ay ka baqaan ayuu yiri in adduunka laga tirtiro ayaga. Waxaana uu sheegay in dalkiisa uu kor u qaadayo dhinaca difaaca iyadoo oo dalka Iran ay sheegeen in arrimahan ay ka mid yihiin arrimaha kor u sii qaadaya ayaa la yiri colaadda iyo xisadda reer galbeedka iyo weliba horey ugu dhaxaysay dalalka carabta qayb ka mid ah iyo Iran. Inta aan ku joojiyo faafinta wararka xaggina mana Allah.